beeruhu sidoo daba waa habdhismo waa dhisme bulshadeed oo miyiga looga dhaqmo waayo xaqee ma talaadaad u tahay oo ka soo jeeda markii la yiraado hoodan ayaa ka soo jeeda oo qof holwada ayaa ka soo jeeda oo dhigay wiilka Soomaaliga dastuurka waxa la inaa yiraahdo ma dhameystirmayo suurtagalna ma ahan in la dhameystiro ayadoo aan aysan helin caasimadu maqaam aysan helin matalan aysan helin marka intii hore ha ku filnaato oo ay maqaamka maqaam la'aanta iyo matalan la'aanta ay ahayd waan u helinaynaa caasimadda Soomaaliya dhammaanteen runtii mar dastuurkeenna ma dhammaystirmayo waxayna ka mid tahay waxyaabaha u baahan in aad dul istaago marka taas waa ku kalsoonaan kartaan horena uma socon karno waxaan rabaa marka inaan tilmaamo arrin ku saabsan qofku muxuu muwaadin ku noqonayaa annaga waxyaabaha rabna inaan ka boodno ka soo gudubno waxaa ka mid ah dhallinyarada matalaadoodu waxyaabaha idin xanniba dhallinyaro waxaa ka mid ah soomaalidu beelay ka timi beelnimadii weli ayaa qofka celisa identitygiisa ugu horeysa qofka wiilka soomaaliga ahu waa beeshiisa marka dhallinyaradu ay matalaad helaan wiilal iyo gabdhaba waxay mateli doonaan hodan ayay ka soo jeedaan wardhiigle ayay ka soo jeedaan holwadaag ayay ka jeedaan cabdicasiis ayay ka soo jeedaan marka dhallinyarada soomaaliyeed xabsiga ku xiran oo beelaha u xiran waxaan rabaa inaan ogaado beeruhu sidoo daba waa habdhismo waa dhisme bulshadeed oo miyiga looga dhaqmo waayo sidaan sheegaynay magaalo waxay leedahay rasuulkeena calayhi salaam laga fahmay almadiina magaalada markuu sameynayay waxaa laga fahmayaa markii almadiina la sameeyay the city waxaa laga fahmayaa isla markaas inay wasiiqo cusub oo yeelanayso dadkuna ay muwaadiniin noqonayaan waxaan xoogga saaraynaa bulshada soomaaliyeed markaa inay ka soo guurto miyinimadii caqli ahaan iyo mentaal ahaan magaalo u soo guurto oo wasiiqo ay yeelato oo ay xeer bulsho ay yeelato oo matalaad ay ka yeelato tii ka horreysay identity ka duwan aqoonsi ama hayb ka duwantoodii hore inay helaan waxaasoo dhan waxay ku dhex jiraan waxaan ka dhex shaqeynaya aniga markaan idhaahdo tusaale ahaan xaggee matalaad aad u tahay ood ka soo jeedaa markii la yiraahdo hoodan ayaan ka soo jeedaa odhiga qof holwadaag ayaa ka soo jeeda odhiga wiilka soomaaliga marka dhallinyarada soomaaliyeed weli waxay ku xiran yihiin meeshii hore iyaguna ma aysan keenine waalidkood iyo jiilka ka horreeyay ee halkan soo istaajiyay runtii aada iyo aadaan waxu nahay inay maanta meeshaas ay joogaan waana meesha aan rabno inaan ka gudbino marka waxaa meesha su-aal waxaa jira su-aal weydiiyo ku saabsanayd manhajka waxbarashada oo aadan hoostaa ka xariiqin doctore manhajka waxbarashada waa muhiim waa midda hadda aan leenahay waxa la yidhaahdo qofku muxuu muwaadin ku noqdaa wiilku muxuu muwaadin ku noqdaa gabadhu maxay muwaadinad ku noqotaa waxa weeye markay iskuulka tagto manhajkeeda maada ka mid ah waa in lagu daraa manhajkeeda muwaadanada in lagu dara waayo marka su-aasha su-aal muhiim ahay ahayd waxa weeye waa lagu soo barbaariyaa caruurta waa loo dhashaa wadanii iyo muwaad waa been waxba kama jiraan waa lagu barbaariyaa iskuulkaa laga keenaa waa la baraa looma dhasho marka taasna waa sax manhajka waxbarashada in la gelsho waaye siyaasada dowladda inay ku jirto waaye waana la gelinayaa dastuurka ayaana waajibin doona marka dastuurka lagu soo saaro dastuurka ayaana waajibin doona amaasan internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah